ده كدي بربرق هاي ما انت تقول سوي في بي وي وي لح بقول او خبار وده كده مقالة بربرة او لح بقول او قواري ده كاشامن اوه تسي فافاهين ماهي كدال بانك فافاهين ايا ايضا كقرق توسولي دقال جلي دونا حتى برامج كي انتي سكالانا وحاين نكو سو قادن دونا توبان بابو او اتوبية لغا كيني او مري قول إساقلي يا اتوبية دحديدو توس بوغود لأوغ دقال لابا كليا لغا قبطي وامحي سببتو Soomaali la waligaa dagaal may qaadin ama beelays oo rusadaha noqoto ama intaas oo dhan waa dagaalkii 1970aad ee lagu soo qaadin ninka wulti soo qaada hal dagaal wali may qaadin waa maxay sababtu taasina beesha dulbaante ammaantii wax gacanta ugu jira iyaduna ma jirto oo cidda xukunta ee barnaamijkan wada ee nidi sheegto waligaa dulbaante ma joojiyo dagaal isugu awood iyadana maanta aan idinka jeey saari doona barnaamijka share gareey meel fogaad si subscribe to channel ka follow dhe page kana hadii aanad ku jirin si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay updates okay and wax badan ku faahfaahin maayo oo saanada iyo hubka iyo ciidankii awoodda iyo barnaamijyada iyo tabu waxaas way iska soo daba dhacayaan oo eeg doqon loo sheeg maayeen aqli inuu garanayo rekrees Soomaali laana baal sida uu horay nimar sheekh saaqo sida uu soo laba dhigaya dawladdi taageerayaasha saaxiibada Soomaali laan waxa soo dhaasay soo laba dhigaya waa 600 oo qabaal oo la rabo in la saaro qulyo qulyo ugu noqday halka ay waa qayb yar oo kamid ah oo la oogil yahay in la siitaay wax li wax halka uu yahay la soo dejinayo lama oo kala sawir iyo imediyal hesiidaya midna sidaa ugeed waxaan idinka bishaareynayaa intan adin soo day waa boqolkiiba in yar oo kamid ah halka ayga dhig ku sii faahfaahin maay okay haddaba waxa jirta arrin la yaab leh 10 baabuur oo hub iyo saanad iyo wax kasta yimkay ee wada oo ka yimid arro ogaadeen ilaa iyo absame ama dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee ogaadeen ayaa u soo dhiibtay hub ciidan niman saraakiil ee qolooyinkii la oran jiray LU booliska waati la ruqsay waxa ay u haysteen hub fara badan waxyaabo fara badan ka soo shaxshaadeen Itoobiyada ayaa la soo maraya waa baabuurkii 10aad ee meesha mara laba kamid ah ayaa la qabtay oo shalay toola labadaba la qabto mid kamid ah intu wadadii ka lumu meel kala maray ayuu qolay saaqo halka fadhiiday niman habar jeclaa guri wada ee tilmaama oday baa la saaray aad u caqli badan odaygiiba ku celiyay magaaladii uu ka yimid ka soo aanbaday sidaas lagu qabtay ka kalana way ninkii shalay toola idinka sheekeyay halka ay dhig sideeda kale way badbaadeen waxaanay mareen dhul isaaq oo habar jeclo iyo habar yoonis iyo saaxid muuse iyo ciida kale cid kastaaba leedahay oo deegaanka dheer bay toos u dhex maran ma waxay moodayaan hub Itoobiya u raran ma garanayno laakiin nimanka jabhada buuxoodla la geeyay halkaas lagu ururiyaa dowladda Itoobiya lafteedu iminka Soomaaliland dagaal toos ah kula jirtaa ee midda hal ogaa ama diida ama hayd ku adkaato ama hayd ku adkaato saaxiibtinimo Itoobiya inagayna dhex taala ma jirto dowladda Soomaaliland hub dheer bay garshay arrintaana dhinac kastay waa laga yimid halka ay dhigay waayahay dhanka kale waxaan idiin sheegayaa Soomaaliland 39 dagaal baa lagu soo qaaday 70 kamid ah waxaa lagu qaaday kooj cad markii ciidanku joogeen 76 kamid ah waa laga adkaaday nimanka hoonta ki 79aad wuxuu ahaa 29 bisha 76 kale waa laga adkaaday iyagumba mid iyo dhaawac iyo dhimashii maxaabis qaadanay okay laba dagaal oo kamid ah Australia 1990 ku noqonayna waa kuwa ay ku soo qaadeen buqdhareen maalmahan dhaweyd labada jeer bay iyaga weerar kala aha iyagana ku jabay okay haddaba waxaan isweydiin talee ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba ciidamadan lagu ururiyay
meeshan ee beelaha barjacla iyo cid taageeraysa midna mu qaadin maalinta dagaal oo nimankaasi intay soo diyaar garoobaya maanta 25 baabuur oo kamid ay waxay ka yimaadeen laascaanood iyo eeriyadaasi waxaan yimaadeen qodarkay 15 kamid iyana waxay ka yimaadeen iyaguna garoobay oo waa la hayaa okay waa gaadiid gaashaan oo ciidan oo iyo ciidankoogi hubkoogi iyo wuxuugi oo dhan wata 8 baabuurna waa kuwan ka galay dhinacan Ethiopia isku geeri laayay dhowr iyo 10 baabuur ba meeshaasi oo gaashaan oo suugagle oo wax kasta ay halka ku diyaar okay haddii reer Soomaaliland haddii ciidan qaran tahay haddii mid kala tahay ma wax isugaan inta la soo weeriyo anuu waa taan la yaabanahay ma waa arinta dadku la jacabsan yihiin waa maxay iyagu maalintii jabinayaan inta ay maalintii dhaweyd way jabeen waa la eriyay inta yeelay hadana isku soo urursanayaan wax la garan waayay weerara maanta waxay weerar ku yihiin qoriluud kuumays boqdarkayn intaas oo dhanba waxay rabaan inay weerar ku soo qaadaan midna waan idin sheegay garaadada nimanka la yiraa wax alli iyo wax gacanta ugu jira ma jiro laba qolo ayaa meeshan ku faakahaysata qolo waa qolo la yiraahdo D21 oo ay gacanta ugu jiraan dhammaan nimanka yar yar ee qalasiyada lagu sheego iyo waxa soo dhan ee kharashaadka bixiya ee wax kasta u bixiya oo beelaha daarood iyo waxa magacaas ku soo qaata waxay ka heli karaan saaxiibta waxay helaan ba lacag dhowr iyo 10 milyan ah meel loo dhigay mushaharaad loogu bixiyaa waxa soo dhan loogu bixiyaa waa nimankaasi wax lagu qufli daarood baa tihiin dunida Soomaaliya waa ku kama amar qaatan walaagraad wala nin kale wala firdhiin gacan ugu jirin wala cid kale in gacan ugu jirin okay qolada kale waa gacanta ugu jiraan waa qolada la yiraahdo Cabdimadooba team ama nimanka shooteriska Arsenal ba keensatay nimanka waxa lagu yiri nimanka saraakiisha ama dunduma u fuula ama geed baal u fuula ka toogta waxaana samaysan yaanu gobolka nabad ka dhicin waa inaad totally haduu dagaalka Soomaaliland ay joojiso waa in beelahaas la isku dhufto si beelaha barjaclo garxajis dulbahante maxaas oo dhan oo hadii xataa ay ku heshiisiyaan waan dhufta dhexdiisa la isku dhufto yaani waxa rabaan gobol aanay nabad ka jirin oo ay ku dhaxdhuuban karaan labada qolaba haduu maanta garaad jaamac ama garaad gala dagaalka mid uu isiraado tusaalan jaacsiyad garaadkiisu joojiyo dagaalka haduu maanta yiraahdo wuxuu qabsoomaya ma jiro cid gacanta ugu jirta midna ogaada taariikhda laba hayo 150 sanadood ee u dambeeyay dhul bahante oo awood leh oo qori ridi kara oo dagaal joojiyay inta uu dhul bahante ka adag yahay amma uu wax iska celinay ma joojiyo dagaal waa taariikh caadi ah waa wax cad waa wax la yaqaano dib ugu noqdo taariikhda markii ay daraawiish ahaayeen waa ku kibray dadka laayay iyaga hawsho dhan waday ilaa laga adkaadana dagaal ma joojin siyaad bar markii la socdeen ay basaasiinta u haayeen ee NNS taaysteen ayna sameen laaman tafla u meesha horbooday ee 30 safiir Soomaaliya ku lahaa iyagana may joojin dagaal maalintii laga adkaaday labada dagaalba way dhulka is dhigeen walaalati maalinkaad muqooniso eed ka xoog roonaato irgii ku soo dirayaan dhulkana way is dhigayaan walaalati warata ma garatay war nimankaas horta wax nabad iyo heshiis la yiraa maba yaqaanaan ba ku wareerina meel dhul bahanta isagoo awood leh uu heshiis ku galay oo cid ku yeelay taariikhda lama hay dib ugu noqday la soo baar haddaba Soomaaliland ma waxay sugeysaa inta dhul bahanta u yimaado inuu yiraahdo Soomaaliland baanu nahay garaadadeed iyo dadkii oo dhan waan wada soconaa maxaabiista internet ka haynana waa kuwan kuwa yagina nasiya aynu kala nabad galno walaal aynu ahaano an isnabad gelinno ma taas bay sugayaan dhulbahanta ee Soomaaliland waa maya mahabar jeclay ka sugayaan dhulbahanta intuu u yimaado inuu nabad qaato garaadada nabad leh
iyo waxaan oo dhan walaay ka tahay waxba uma jiraan maalintay buu hoodo ka hadlayna nabadda ku baaqayeen ay joogleen subaxii ka dambeeyay weerar soo qaaday horta taa ku biya cabba Soomaaliland waxa leh haday ciidda qarata haday tahay dad halkaa surusa war digtoonaada oo feejignaada meesha uu rusi ka jiro halkooga ku damiya yaan la idin soo weerarin markasta waraad baan idiin salaamayaa barnaamijka sheer kareen meel fog gaadhsiiya cadowga Soomaaliland iga gaadhsiiya aad baan idin